kulanti wacan wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada naga daawanaysa halkan waa shaashada telefishinka caalamiga star t v xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa daawadeel waxaa la gaadhay amiintaan idin soo gudbin jirnay barnaamijkeenna xiisaha iyo xulashada wargeysyada aa laba barnaamijkeen waxaan kusoo qaadanaa islamarkaasina aan ku falanqaynaa masalooyinka xiisaha badan leh ay daabacaan wargeysyada kala duwan ee ka soo baxa caasimada soomaaliland ee hargeysa haddii aan soo qabto warbixinta ugu horreysan barnaamijkeena ku daahfurnayno biyaha badda sida loogu bedeli karo biyo macaan oo la cabbi karo warbixintaasi waxay noo daabacaya wargeyska dawan haddii aad wada biyaha badda mooye biyo kale waxaa biyaha badda u bedeli kartaa biyo macaan oo aan milix lahayn waxay ugu yaraan kugu qaadanaysaa 30 daqiiqo inaad koob biyaha oo macaan ka mirtid biyaha badda waxaa jira dhowr siyaabood oo biyaha badda looga saari karo cusbada ama milixda loogana dhigi karo biyo macaan oo la cabbi karo inaad biyaha badda ka saarto milixda waxaa keliya aad u baahan tahay digsi ama qorax iyo weel yaroo biyaha saafiga kugu dhacaan waxaad ugu horreyn u baahan tahay digsi ama weel godo oo aan caag ahayn dabka ayaad saaraysaa digsiga aad dabka saartay oo aad ku shubtay biyaha badda waxaad dhex dhigaysaa weel yar oo maran oo aan socsoconin ama dhaqdhaqaaqin oo yaro culus biyaha digsiga ku jira waa inay kala badh u joogaan weelka maran ee aad dhex dhigtay digsiga islamarkaana ay karaan ay ugu dhacaan biyaha badda ee ay karkarinaysaa weelka maran daboolka digsiga waa inaad dhinaca sare hoose siisaa si ugu yeesho meel biyuhu ka daataan marka uu bilaabmo uumibaxa biyaha waxaa xaqiiqi uumibaxu ku dhacaya daboolkii kadibna waxa uu isu rogayaa biyo waxaad aragtay weel karkaraya haddaad daboolka ka qaado waxaa daboolka ama furkaasi qaadanayaa biyo xaggee ka yimaadaysa biyahaas hawadii baxaysa ayaa biyo noqonaysa marka daboolku soo celiyo waxaana weelkii marnaa ku dhacaya biyo saafi ah oo aan lahayn haba yaraatee wax cusba ama milix ah waxaa kale oo samayn kartaa inaad kildhi ku shubta biyaha badda kadib meesha uumigu karka ka baxaya aad tuubo ku xidho taasoo uumiga u gudbinaysa weel kale uumiga ayaa noqonaya biyo saafi ah labadan hab ayaa la yidhaahdaa uumibixinta biyaha waana siyaabaha ugu fudud ee biyaha badda looga dhigi karo biyo macaan oo la cabbi karo waxaa kale oo jira qoraxda ama soolar loo adeegsado in biyaha badda loo isticmaalo xareed la cabbi karo qalabkaas qoraxda ku shaqeeyo oo aan u baahnayn koronto iyo dab wuxuu u baahan yahay qorax keliya waa inaad meel hoos dhigto ay kugu dhacaan biyaha saafigii ugu horreyn biyaha badda ayaad ku shubaysaa kadibna qoraxda ayaa biyaha uumibax ka samaynaysa kadibna daboolka ayaa soo celinaya waxaana biyihii ku dhacaya weelkii aad hoos dhigtay sida sawiradan ka muuqata wadamo badan oo koonfur bari aasiya ku yaala ayaa isticmaala qalabkan oo aan qaali ahayn biyaha oo la sifeeya kuma koobna biyaha badda oo keliya ee waxaad ku sifeyn karta habka uumibaxa biyo kastaoo midabkooda urtooda iyo wax kasta oo isbedelaan iyo adigoo u bedelaya biyo saafi ah haddayn warbixintaasi intaasi kaga nimaadno sida ugu habboon ay reer soomaaliland u baran karaan cunista kalluunka warbixintaasi waxaa mar kale bogiisa dhaxay noogu daabacaya wargeyska dawan cunista kalluunka ayaa cilmi baarisyo badan iyo daraasado la sameeyey lagu cadeeyey faa'iidooyin badan u leeyahay jidhka dadka weliba qofka cunaa uu ku xoog badan yahay ka isticmaala hilibka adhiga dadka ku nool dalka soomaaliland ayaa leh cunto ilaahay siiyo oo ku jirta baddooda laakiin aan isticmaalin badankooda cunista ama ka ganacsiga kalluunka oo ah hilib aad u fiican kalluunku waxa uu leeyahay 100 macno oo kala duwan iyo noocyo kala gedisan oo aan halkan lagu soo koobi karin kalluunku waxa uu macnihiisu yahay hilibka awoodda leh ee fiican waxaana dalka soomaaliland laga helaa dhammaan qaybihiisa kala duwan laakiin dadka ayaan aqoonsanin maadaama ay yihiin dad ahaan jiray xoolo dhaqato oo ku noola hilibka xoolaha weligoodna aan isticmaalin iyagoo beddelkeeda cuni jiray oon xoolaad taas oo sababa in ay adkaato in si deg deg looga tago cunista hilibka xoolaha nool waxaa jirta sida aan wada ogsoonahay in badda soomaaliland dad badan ama kalluumaysato badan aanay ka guran kalluunka iyo khayraadka kale ee xalaasha ee ilaahay ku manaystay su-aashu waxay tahay maxaa looga baahan yahay dadka reer soomaaliland inay fahmaan cunto la'aani kama jirto dalka ee waa in loo dhaqdhaqaaqaa dhinaca badda si looga helo cunto ku filnaan karta guud ahaan bulshada reer soomaaliland dhanka dowladda iyo wasaaradda kalluumaysiga waxaa looga baahan yahay inay wacyigelin dheeraadaha ku siiyaan weliba ay dalka u raadiyaan sidii dab layd jaban loogu heli lahaa si ay uga faa'iidaystaan kalluunka badda iskaga jiray aan cidina guran taasi waxay keeni kartaa in reer waliba gaadi samaysto kuna soo qaato kalluun kadibna ay gashadaan talaagadooda oo kaga maarmi karaan hilibka haddii ay awoodi kari waayaan iibsiga kana hela caafimaad ka fiicanka ay hadda ku sugan yihiin ilaahay ayaa bixiya caafimaadka ku darsa hilibku waxa uu leeyahay xanuuno badan sida aad la wada socotaan maadada baruur badan ay ku jirto laakiin kalluunku malaha waxaas ee waxa uu leeyahay faa'iido waana macaan oo haddii aad bartid qaabka loo kariya ama loo isticmaalo weligaa ka xiiso goyn maysid cunto kalena ku dhadhami mayso haddaynu qodobkaasi daawadalintaasi kaga nimaadno daanyeer lacag sida roobka kaga dhigay dad joogay macbad ku yaala dalka hindiya xubintaasi waxaa mar kale inoo daabacaya
wargeyska saxafi daanyarada ku dhaqan macbad Hindu ugu leeyahay ku yaala dalka Hindiya ayaa ku kacay dhacdaan hore looga baran kadib markii warbaahintu sheegtay in sida roobka lacag kaga dhigeen dadkii macbadkaasi booqanayay sida ay ku wartay jarida The Times of India daanyarada macbadka Banki Bihari oo kuwa looga bartay inay had iyo jeer dadka macbadkaasi booqay cunto iyo qudrad ay ku sadaqadeysanayaan siiyaan ayaa sida muuqatay iyagu abaalgud si gaar ah dadkii daryeel jiray ugu celiyeen sameeyay waxaana dusha kaga keenay 10,000 oo rubi oo lacagta laga isticmaalo dalka Hindiya sida jariiradu sheegtay daanyar kamid ah kuwa ku nool macbadkaasi ayaa haween dhowr iyo konton jir ah oo meel macbadka u dhow maraysay ka dafay boorso ay sidatay oo lacag badan ugu jirtay kadibna sida caadada u ahay daanyarada Hindiya waxa uu markiiba la fuulay saqafka sare ee macbadka in mudaha markii ay baarbaareen ee ay waayeen wax la cuno ayay kala jiidjiiteen kadib mid kamid ah ayaa ka soo tuuray saqafkii macbadka halkaas oo wixii ka dambeeyay lacagtii sida roobka dusha kaga soo daatay dadkii macbadka ku sugnaa sida wararku sheegay lacagta daanyeerkaasi dadka hawada kaga soo daadiyeen ayaa qiyaastii dhameyd 150,000 oo ruubi taas oo noqonaysa marka doolarka Mareykanka loo bedelo qiyaastii $2,360 dadkii ku sugnaa macbadka ayaa u kala dheeriyay halabsiga lacagtaasi sida roobka dusha kaga soo daadatay waxaanu qof walba dadaal ugu galay sidoo lacagtaasi gacantisa ugu dhigi lahaa waxaana sida jariiradu sheegtay halkaasi dadka badankoodu kala tageen iyagoo lacag badan faa'iiday oo in badan oo ka mid ah inay aaminaan in lacagtaasi cibaadadoodii ay ku heleen haddii dawlad qodobkaasi aadka u xisaha badal intaasi kaga nimaadno biyaha badda iyo faa'iidooyinka caafimaad ay u leeyihiin aadamaha xubintaasi waxa bogis dhex mar kale noogu daabacaya wargeyska dawal biyaha badu waxay faa'iidooyin u leeyihiin caafimaadka jirka iyo maqaarka waxa ay dawo aad u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha rheumatismka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca sida xasaasiyada kala duwan ee maqaarka ku dhaca waxay khubaradu si gaar ah hoos ugu xariiqeen in biyaha badu ay caafimaadka aad ugu fiican yihiin mararka uu heerkulkoodu uu yara diiran yahay oo ah xilliga xagaaga khubarada arrintan baaritaanada ku sameeyay oo si iftiiminaysa qaabka ay biyaha badu uga fiican yihiin caafimaadka ayaa ku tibaaxay labada sababood ee soo kow biyaha badu waxay yareeyaan miisaanka jirka sida awgeed waxa ay hoos u dhacdaa culayska saaran xaglaha laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keeno marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsoomayso waxa uu miisaankiisu noqdaa 6-10 keliya inta uu markii hore miisaankiisu ahaa taas oo fudaynaysa in xilligaasi sahal u dhaqaajin karo jimicsiyo badanna samayn karo taas oo haddii uu joogto si aadaha u rida miisaanka laba biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jirka ugu muhiim ah waxaana kamid ah calcium iyo potassium kuwaas oo marka xaraarada biyuhu gaadho 30-35 digrii inta ay maqaarka ka gudbaan hoos u gaadho xaglaha qofka ugu dambeyntii waxay khubaradu cadeeyeen in biyaha baddu ay maqaarka ku soo kordhiyaan dhalaal iyo midabkiisii dabiiciga ah oo furma waxaanay dhisaan firfircoonina badana ku abuuran habdhiska muruqyada ee qofka caruur iyo ciroolo labada weli daawadeen waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkan xiisaha iyo xulashada wargeysyada macalin shiinaha oo dhagtiisa mid ku jiiday laba gaadhi iyo rakaabkii fuushana warbixintaasi aadka u xiisaha badan la waxa marka la bogisa dhaxay noogu daabacaya wargeyska saxafi macalina oo dhashay dalka shiinaha gaar ahaan barayaasha ciyaarta dhaqanka ee koonfuga loo yaqaano ayaa ku kacay xaalad la yaab ku noqotay dunida oo dhan kadib markii uu laba gaadhi ku jiiday dhagtiisa midig oo sisla loogu xidhay si dhib yarna uu ugu jiiday labadani gaadhi ninkan oo lagu magacaabo yang diyon waxaa dhagta midig loogu xidhay sisla labada gaadhi lagu soo xidhay kuwaas oo iyagana xadhig ama kaawa laysugu sii xidhay kadibna wuxuu la dhaqaaqay oo sidii gaadhi weyn oo kale u jiiday labadan gaadhi oo dadkii rakaabka ahaa ee saarna ay fuushan yihiin markii uu ilaa 20 mitir jiiday labadan gaadhi ayaa laga saaray sisladii oo uu gaadhay rekoordkii uu doonayay inuu dhigo waxaana warbaahinta u sheegay inuu awood u leeyahay jiidista 10 gaadhi oo noocoodu awli yahay kuwaas oo gaadiidka lagu farsameeyo dalka koonfurta kuuriya ninkan ayaa markii uu dhameeyay jiidista gaadiidka laga furay sisladii kadibna waxaa daawadayaasha la tusay raadka culayska gaadiidkan uu jiiday kaga tageen dhagtiisa taas oo sida muuqaalkeedu muujinaya casaatay oo lagu arki karayay heerka culayska uu jiiday iyo saameyntiisa guud ahaan badawada qodobkaasi aadka u xisaha badan la waxa ugu niyo gunaanadu ahaa barnaamijkeena xisaha iyo xulashada wargeysyada barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Samsam Cumar Omara habeentii hagaajinta barnaamijku waa injineer Soomaale intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo arqab qaldan boo xiisa leh.